بسم الله الرحمن الرحيم halkan waa nuxur ka wararka ku biiro kamid noqod dawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar warbixino dhacdooyin iyo falanqeyn aynu halkan ku faaqidno kuna falanqeyno waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxa kamid noqon doona hadduu la weyn raali ka noqdananu halkan idin kugu soo gudbin doonaa dagaalka al-shabaab barbarka ka baxda waa bakay la qaleen midaynta kacdoonka iyo ciribtirka ururkaasi al-shabaab waxaanu eegi doonaa warbixin ama faallo aanu halkan idin kugu soo gudbin doonno annagoo ka falanqeyn doona sidoo kalena ka hadli doonaa aa dagaalka lagula jiro ururkaasi al-shabaab qatar dowladda yar ee qaliijka dhacda ee lacagta badan haysata ma taageeraha ugu weyn ee al-shabaab ba waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa waan idin kugu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin xasaasi ah iyo qatar oo garab iyo gaashaan u noqonaysa ururkaasi maxay doonaysaa qatar waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa dhacdooyin aanu halkan idin kugu soo gudbin doonno idin kuguna falanqeyn doono daawade soo dhowaada ku biirow kamid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar warbixino iyo dhacdooyin waxaanu ku bilaabaynaa faalladan oo lagu bilaabay shabaab waxa ay gumaad aan loo meel dayin ku hayeen bulshada muddo 15 sano ah waxa ay la beegsanayeen qaraxyo ay xasuuq ugu geysteen dad badan oo birmigeyda waxaa kale oo ay toogteen shaqsiyaad mudnaan ku lahaa bulshada dhexdeeda kuwaas oo isugu jira agoonyahan waxgarad dhaqan iyo culimo waxay caadaysteen dhac iyo baad ay kula kacayaan ganacsatada bulshada inteeda kalena waxay ku hayeen cabsigelin cagajugleyn iyo karaamadil dhibaatada ay abuureen wuxuu saameeyey tacabkii beeraha oo wax soo saarkii gudaha hoosu dhac weyn ayuu u geystay shabaab waxa uu go'aankoodu yahay dabargoynta bulshada soomaaliyeed waxaana la yimaadeen farsamo kasta oo u fududeynaya baabi'inta waxgaradka iyo agoonyahanka bulshada soomaaliyeed oo horay noloshoodii uu saameeyey colaadii sokeeye lana dallaac markaasi daalaa dhacaya waxyeeladii ay reebeen dagaaladii dalku ka dhacay wehelna u ahaa abaaro biyola'aan gaajo iyo macluul joogto ah ayaa waxa ay ka hor istaageen in loo gargaaro iyaga oo weliba ugu daray in ceelashii ka duugaan dab gabadsiiyaan gaadiid badeeco ku rarneed oo gobollada ku sii jeeday xasuuqna u geystay ganacsatadii iyo rakaabkii la socday gaadiidka iyadoo markaasi ku tilmaamay basaas iyo burcad u adeega dowladda haddaba kacdoonka ka dhanka ah shabaab oo ay horkacayaan ciidanka dowladda iyo qabaa'ilka gagadooday agabootfalka shabaab waxaa laga maarmaan ah in dowladda aqbasho ama abaabusho qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada culimmada dhaqaatiirta haweenka dhallinyarada si loo abuuro iskaashi la iskugu geynaayo awoodda bulshada ay ku aadan iska caabinta cadowga ha ku dhex nool kacdoonkana uu noqdo mid guulaysta waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo guddi ka kooban wasaaradahan iyo hay-adahan soo socda wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaradda maaliyadda caafimaadka daryeelka bulshada wasaaradda ganacsiga haweenka xuquuqul insaanka dhallinyarada iyo ciyaaraha rugta ganacsiga ururada bulshada rayidka ah waajibaadka guddiga wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay abaabuleysaa kulan diini ah oo culimada soomaaliyeed la isugu keenayo si ay uga iftiimiyaan waxa ay shabaab sheeganayso in diinta islaamka meelna kaga xusneen garab istaagna u muujiyaan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan shabaab waxaa kale oo ay wasaaraddu markaasi qabanaysaa barnaamijyo si toos ah TV-ga uga baxaya hormuudna uu yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ragii ka midka ahaa maxaakiimta islaamiga ah iyo kuwii soo laabtay mabaadiida guracan ee shabaab kana mid noqday dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray waxaana laga rabaa inay u cadeeyeen shacabka in lagu dhiirado iska dhiicinta fallaagada shabaab oo aan ku taagneyn wadada suuban ee diinta islaamka
wasaaradda waa inay kaalin mug leh ka qaadato wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ciidamada ku sugan afurimaha dagaalka. Culimada qaarkeenna ay booqdaan jiidda hore ee dagaalka si ciidanka maan ahaan loo dhiso. Wasaaradda maaliyadda waxay furayaan akoon xisaabeed si dadweynuhu uga qayb qaataan taakulada ciidamada dagaalka kula jira. Nabadiidka shabaab, wasaaraddu waxay arrintaasi kala kaashanaysaa hay-adaha ku shaqada leh, waxay keenaysaa qorshe ku aadan sidii looga hortagi lahaa loona xilnibi lahaa. Akoon xisaabeedyada ay shabaab ku leeyihiin bangiyada waxay soo saarayaan digniino ku aadan nidaamka lagu markaasi soconayo ama lagula soconayo cidda lacag siisa al-shabaab. Waxaa fariimo joogto ah loo marinayaa SNTV dadweynaha iyo ganacsatada. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay sameynaysaa goobo caafimaad mobile clinic oo lagu dabiibo dhaawaca ciidanka, sidoo kale magaalooyin kale xarumo caafimaad inay ku kabaan qalab caafimaad iyo daawo, iyagoo kaashanaya hay-adaha aan dowliga ahayn iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxay markaasi diyaarinayaan dhakhaatiir ka qaybgala daaweynta ciidamada dagaalka kula jirto. Sharwadayaasha shabaab waxayna sameynayaan goobo dhiig bixin iyo kaydka dhiigga. Wasaaradda ganacsigu dhankeedu waxay ka shaqeyn doontaa iyagoo kaashanayo rugta ganacsiga, abaabul ku aadan ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexe, si ay taakulo iyo garab istaag ugu yeeshaan gurmadka ciidanka, si aysan u goyn dawada, biyaha, baadka ciidanka. Waxay la imaanayaan qorshe dhammaystiran oo ku aadan taakulada, waqtiga la helayo, goobaha la isugu ururinayo, iyo waqtiga iyo cidda lagu gaarsiin karo furimaha ay ciidanku ku sugan yihiin. Wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda haweenka iyo ururka bulshada rayidku, iyagu doorkoodu muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxay hoggaamin doonaan wacyigelinta bulshada si bulshada uga mid noqdaan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah fallaagada shabaab, waxayna qayb ka noqon doonaan ururinta gurmadka, taakuleynta dibadda iyo gudaha ee looga markaasi talagalay ciidanka dagaalka kula jira. Jihadiidka shabaab waxayna si dhow ula shaqeyn doonaan wasaaradaha aan ku xusnay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa taladan in dhalinyarada dhinaca shabaab safka kaga jira haddii ay isa soo dhiibaan lagula dhaqmo mabaadiida dhowridda maxbuuska dagaalka, loona sameeyo xarumo dhaqan celin oo si adag loo ilaaliyo koor inta aysan bulshada ka mid noqon, in deegaanada la xoreeyo ciidan xasiliyo loo sameeyo, maamul bulshada deegaanka ah la tashadayna laga dhiso sida ugu suuragashan, in warbaahinta looga digo adeegsiga erayada fidmada bulshada ka dhex abuuri kara ee ku salaysan qabiilka, reeraysiga. Waxaa ila guman in la adeegsado bulshada deegaanka oo garabsanaya ciidanka xoogga si loo muujiyo isku duubni dadweynaha iyo awoodda dhanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed ah. Fiiri gaar ah madaxda sare sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacbiga, aqalka sare, wasiirada, mas-uuliyiinta kale waa inay markaasi niyadda dhis joogto ah u sameeyaan ciidamada iyo bulshada guud ee dagaalka ama dalka uu marxalad dagaal ku jirana la muujiyo. Waxaa qoray falladan oo aanu ka soo xiganay Aadan Yarow, isaga ayaa qoray oo markaasi daabacay. Dowladda Qatar waa taageeraha koowaad ee ururkaasi Al-Shabaab sida lagu eedeenayo. Sacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogaystay xogta sheegaysa in dowladda Qatar ay dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinayso sidii loo hakin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalka. Ila sardoon oo muhiim ayaa inoo sheegaya in Dooxa xilligan diiradda saarayso sidii loo damin lahaa kacdoonka shacabka, loona joojin lahaa duulaanka dowladda, iyo dadweynuhu ka go'doonsadeen amaba ku go'aansadeen in dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Dalkan ku yaalla galbeedka Eeshiya oo la fahamsan yahay inuu calaaqaad xooggan la leeyahay kooxda Taalibaan iyo Qatar oo ka mid ah kuwa xiriir kale la qaacida, ayaa wada qorshe ku aadan in dowladda federaalku ay wadahadal u beddesho gacanka hadalka iminka ay ku wajahaysa Al-Shabaab. Si kastaa oo ay xaaladda noqoto, ilaahan xogtan markaasi ka xiganayno waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka Qatar ay durbo xiriir la sameeyeen qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin, odayaal dhaqan,
isla markaana ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa howlgalada socda. Sanadii 2019 ayay ahayd markii wargeyska The New York Times uu qoray warbixin la xidhiidha in qarax ka dhacay magaalada Posaso ay ka dambeysay qadar si meesha looga saaro shirkadda DP World oo gacanta ku haysa degmada Posaso. Wargeysku wuxuu faafiyay wadahadal telefoon oo ku dhex maray ganacsade u dhashay qadar oo la yiraahdo Agaliva Gayed Al-Muhannadi iyo safiirka dalkaasi ee Soomaaliya Xasan bin Hamza, kuwaas oo fulinta qaraxaasi u adeegsaday gacmaha Al-Shabaab. Sacuudiga iyo xulafadiisu qaliijku waxay dhowr jeer qadar ku eedeeyeen inay kafaalo qaado kooxaha jirka ah, waxaana shakhsiyaadka ay magangelyada siisay ka mid ah Maxamed Saciid Atam oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee buuraha Galgala Puntland. 2017-kii dalal badan oo carbeed ay ku jiraan Imaaraadka, Sacuudiga, Masar ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jiray qadar iyagoo ku eedeeyay inay taageerto kooxaha mayalka adag sida kooxda isku magacowday dowladda Islaamka ISIS iyo sidoo kale Al-Qaacida. Dalkan yar ee ganiga ku ah gaaska ayaa si dadban gacanta ugu yahay siyaasadda Soomaaliya 5 sano ee farmaajo dalka ka riminayay, waxaana xusid mudan in muddadaasi aan howlgal muuqda lagu qaadin farac Al-Qaacida ee Bariga Afrika. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal.